بسم الله الرحمن الرحيم. شركتو كلمه وداه ولا برلمانكا يا غلا وكيله دا يا غدوبيها برلمانكا مدنياشا غلاها برلمانكا غدوبيها محكمه الصلاه حبناها غلا وزيرها تلياشا عيدمدا مرتدا يا تشرف رمضان يا غلاها كسوغان ضمان الشعب الصومالي الان يوم الدرس الصومالي الان دي بدء يبدو يوم ملك شوغان با السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام كدب بدر يا ريمر وريم ساكا وحي شرفه الى انخر مع الضوء غلاها برلمانكا واسودان golaha baarlamaanka soo dhaweeyay waxa weeye golaha guurtida iyo golaha wakiilada markay isii waadaan labadooda waa baarlamaanka la isku dhaada gudoomiyaha iyo gudoomiyaha guurtida markay isii waadaan markay labada aqal kale yihiin labadooda gudoomiyaha labada golaha weey marka maanta waxa tihiin golaha baarlamaanka oo isuu dhaw waxa sharaf ah in aan hore wada baarlamaanka oo golaha wakiilada ay tahay cusub markii horeysay aanu shirkan isku noqdo khudbadan golaha cusub oo ka soo baxay dhowaan doorasho cod iyo hal qof ah oo xor iyo xalaal ah oo ku yar Afrika inteeda badan inay helaan mudanayaal baarlamaanka idii ka horreeyey halkan waxaan kula hadlay khudbada ka jeediyey iyaga oo ay u harsan tahay maalintii doorashada 3 iyo 8 bisha waxaana ka codsaday golihii wakiilada ee hore in ay muddo dheer haddii ay joogaan 12 sano ah ay halka ay maanta fadhiyaan ay u diyaar garoobaan inay kuraasada banneeyaan oo qaranku uu dib u doorto dhiig cusub oo wakiilo ah. Waxaan ka codsaday inay wixii ku xiran iyaga ee shuruuca ee dadajisa ee hawla ay fuliyaan oo aanay iyagu lagu tajiyo doorashada waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen inay ballantaa ballan qaadeen oo iseed u furiyeen oo wixii sharci ahaa iyo wixii ku xidhaaba ay furiyeen dabeetana aynu ugu suurto gashay inaynu maanta helno baarlamaan cusub oo dardartiisa qaba oo maskaxdiisa qaba oo shacabku soo doortay shacabkuna ay chaans u heleen inay dhiig cusub gariyaan golaha wakiilada. Walaalayaal, sanadkii la dhaafay 2022 wuxuu ahaa sanad colaadeed weliba adduunyadu iyagoo qabta riiqdii cudurka la yidhaahdo COVID-19 iyo dhibaatadii adduunka u geystay. Haddana sanadkii tagay waxaa bilaabmay colaado siyaasadeed oo iskaga hor yimaadeen quwadaha adduunka dhinaca dhaqaalaha iyo milatariga ugu xoogeyn. Dagaalada iyo colaadaha siyaasadeed ee ciidamadu qunuca iyo baaruudda isu soo faysteen ee ciidamadu isu dhoola tusteen Afrika iyadana ma yareen khilaafaadka soo gaaray iyo ishorbaadkan ka dhacay. Geeskan aanu ku noolay geeska Afrikana colaado badan baa saameeyey khilaafyo iyo dagaalo dad badan ku dhinteen. Waxaa Ilaahay mahadiya in Soomaaliland oo dad badan u dardaar wariyo oo labadahda lama ictiraafsana dhaqaalaheedu inuu yar yahay waxaa Ilaahay mahadiya inay kaga badbaadeen dhibaatooyinka nabadgelyo iyo amni taasoo ku timid wadajirka shacabiga iyo qarnimada ilaashanayaan iyagoo shacab iyo dowladba isku duubana ay kaga badbaadeen nabadgelyo wixii colaado carriga maanta ka socda adduunka. Waxaa intaa u dheer inaan xanuunkii COVID-19 oo 900 mar adduunka soo mara sida culimada saadiska sheegtay oo riiq dheeraaday adduunkana kala xidhay baacmushtarkii iyo dowladihii oo badxiran ka dhacay waxaana sii wanaaga in Soomaaliland ay ka badbaaday inta badan dhibaatooyinka uu geystay inkastuu saameyn ku lahaa dhaqaale iyo cudur dad badan inaga dilay Ilaahay u naxariista haddana
Soomaaliland soo dowladaha kala u riiqay umur riiqin waxaana ku timid dadaal badan oo wada jir ah oo aynu mudnaanta siinay wixii xaruun ku dhaca badbaadintooda iyo isugulbadkeena iyo istaagaarideena waynu ka badbaadin riiqdii cudurkana dagaalka cusub ee maanta ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine ma aha dagaal ka dhex socda laba dowladood oo qura waa dagaalkii qalabaad soo noqday wuxuu ku fadhayaa mabaadi bari iyo galbeeda oo maanta cadaana dagaalkii qalabaad oo nooc kala midba kala ah inuu soo noqday dagaalka ka dhacay Ukraine iyo Ruushka wuxuu saameeyay adduunka oo dhan dhaqaalaysi qamadiga adduunka lagu cunay daqiiqda 130 ayaa labaad soo saari jiray saliidan cuntada lagu daray inta ay ka badan bay adduunka oo dhan u diri jireen iyo waxyaalo kale oo badan birtu ka mid tahay maanta adduunka waxaa laga baqayaa oo dal waliba ka baqayaa inay dhacdo baahi cuntada daruuriga ah inuu adduunka ku yaraado iyo dal walba haddii aan caqliga bini'aadmigu shaqaynin waxaa laga cabsi qabaa in saaymaha colaadeed ee shidari naafo badan oo maanta nool ay garaaftaan waxaa laga cabsi qabaa in haddii badxiran dhaco oo dagaaladana sii dheeraadaan oo badeecadaha adduunka iyo isku socodka adduunku istaago haddii badxiran dhaco waxa aynu nahay dadka ugu nugul ee waxyaalaha ugu badani ka soo gaari doonto waayo wax kasta oo aynu cunno iyo wax kasta oo aynu nolosheenna u adeegsanno dibadda ayaynu kala soo degnaa waxaynu ognahay in aynu wax yar beeranno warshado aynaan lahayn halkaana haddaynu hay dadka reer Soomaaliland dowlad iyo shacbiba iyo qurbajoog iyo qulqulajoogba waxa inagu soo fool leh hawl culus oo ah inaan u weygutanno sidii loo maarayn lahaa waxaan ku talinayaa in maalqabeenada dalku ay maalgeliyaan wax soo saarka siiba cuntada daruuriga ah oo laga yaabo waa dhowaan cilli adduunka ku gasho soo iibsigeedu waxay la habboon in xoolo dhaqatadeenna loo gurmado iyaguna ay dadaalaan si aynu xoolaha u xanaanayno waxtarkooda iyo wax soo saarkoodana sida uu yahay si ka badan aynu uga soo saarno dowlad ahaan waxaanu fulin doonaa haddii alla yidhaahdo dhowr tallaabo oon ku dhiirigelinayno wax soo saarka isku xirka aqoonyahanka iyo maalqabeenada waxaa kaloo ku dadaalaynaa oona hawlgelin doonaa dhiirigelinta jaamacadeena iyo aqoonyahanku in uu keeno hal abuur iyo fikir iyo daraasado wax lagaga qabanayo hawlaha inagu soo foolay waxaanu ku dadaalaynaa inaanu samaysano kayd qaran oo raashin intii tamarteenu tahay dhaqaalaheennu markaynu ka hadalla hadda halku maraayo iyo sayd nahay iyagoo adduunka dhibaataas ka jirto mudana yariyo mar weyn labadii sare aynu soo dhaafay qaranku waxaa soo food saartay hoos u dhac dhaqaale iyo wax soo saar taasaynu kala sidnayn caalamka oo dhan taasi oo sababtay uu sababay cudurka la yidhaahdo COVID-19 dhibaatadaas dhaqaale ee caalamka ka dhacday inagana ina saamaysa ilaa xad inkasta oo aynu la qabnay adduunka haddana waxay Soomaaliland qayb ahaan kaga badbaaday siyaasadda xukuumaddu u dhigtay sida loo maaraynayo dhibaatooyinka jiray ee riiqda COVID-19 waxaanu qaaday tallaabooyin soo socda casriyeynta iyo horumarinta hannaanka iyo kaabayaasha dakhliga ururinta dakhli ururinta kor u qaadidda dakhliga cashuuraha bariga iyo hoos u dhigidda ku tiirsanaanta dakhliga cashuuraha kastamada kalsoonida dadweynaha ee cashuur bixinta kobcinta dhaqaalaha guud ahaan toosinta maamulka kharash bixinta iyo daahfurnaanta isticmaalka miisaaniyadda qaranka waxay xukuumaddu dhaqangelisay habraacyo caalami ah oo xoojinaya la dagaalanka musuqa iyo la xisaabtanka xatooyada hantida qaranka
kuwaas oo lagu hayaayo nidaamka xisaabaadka hay'adaha dawladda iyo maamulka maaliyadda. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tagay laga maalgeliyey 89 mashruuc. Mashaariicdaas oo ku kacay qiimo lacageed oo dhan 163.7 bilyan oo shilinka Soomaaliga. Waxaanay ka badan yihiin mashaariic sanadkii hore ee 2020 3.11. waxaa dhammaantood la mariyey guddiga qandaraasyada qaranka, waxaana lagu fuliyey tartan daahfuran. Waxaa la odoraysayaa miisaaniyadda sanadka 2020 in laga maalgeliyo 122 mashruuc oo horumarineed oo qiimahoodu gaarayo 239, oo ah 90% korodh la kordhiyey mashaariicda horumarka ee dowladdu ka hirgelinayso. Dhaqaalaha dibadda aynu ka helnay sanadkii tegey ee lagu fuliyey mashaariicda horumarineed ee ayna siiyeen isu wadageyn caalamka hay-ad United Nations Bank adduunka marka la isu wadageeyo wuxuu dhammaa 104.6 bilyan oo shilin Soomaaliga ah, oo u dhiganta 23.5 milyan dollar. Kii hore aynu fulinay wuxuu ahaa 103.6 bilyan. Ka caalamka nagu taageerana waa 104.6 bilyan, 1 bilyan ba isdheeri. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii tegey 113%. Guud ahaan 4 sano hore sanadkan ka horreeyey ee xukuumaddani talada haysay, waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda, waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey 7,907 qof oo u dhiganta 93% kororka shaqaalaha dowladda. Walaalayaal, qiimaha shilinka Soomaaliland waxaa lagu ilaaliyey inuu ku nagaado 8,400 intii xukuumadda maamulka ay wadday. Sicir bararku sanadkan joogna wuxuu marayaa 3.5, ayuu hoos ugu dhacay sanadkan, waana halkii ugu hooseysay ee uu gaaray, iyadoo oo ay duruufaha ubaydeen oo dhammaan soo mareen, haddii abaar tahay iyo hadday tahay adduunka kala xidhmay oo colaadaha adduunkana saameeyeen, haddana nasiib wanaag iyo hawlaha ay ka galeen hay-adaha maamulka lacagta, baanka leh, wasaaradda leh, xisaabiyaha guud leh, dhammaantood hawsha ay ka galeen, iyo xukuumadda oo raacday awaamirta iyo nidaam habka xisaabaadka ee wasaaraddu dhigtay, sicir bararkeedu waa halkii uu gaaray sanadka. Waxay xukuumaddu hirgelisay tallaabooyinka qorshaysan oo suurtagelisay in heerka sarifka lacagtu uu sugnaado muddo 4 sanadood. Taasina waxay dardargelisay oo kalsooni gelisay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga maalqabeenkeena iyo kuwa ajirka dalka gelinaya. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland markii ugu horreysay wuxuu maalgeliyey hay-adaha dowladda 13 milyan oo dollar uu amaah u siiyey ashkhaas shaqaalaha dowladda ah iyo hay-adaha dowladda, oo amarkii ugu horreysay in baankan uu amaahyo lacag intaa leeg hay-adaha dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha markaynu usoo noqonno, waxaa gabagaba ah jidka dheer, waxaa gabagaba ah dhismaha dekedda kalluumeysiga ee Mayd oo ay ku baxday 5 milyan oo dollar, waxaana ay naga caawiyey, taasi miisaaniyadda kuma jirto, waxay naga caawiyey sanduuqa SDF. Waxaa 100% dhammaaday wejkii koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo ahaa 400 mitir, iyo 4-tii hore oo 900 dambe ay dhammaysay kal hore DB Well. Waxaa bilaabmay oo socda 600 mitir oo dekedda ah
oo gabagool doona hadii la ilaahdo sanadka soo socda dhexdiisa san fereyno dhismaha iyo casriyeynta dekedda berbera marka uu dhamaado dekedda berbera waxay noqon doontaa mid ka mid ah dekedaha ugu dheerka badan qaaradda Afrika. Markay dhamaato dekedda dheerkeedu wuxuu noqonayaa 1,600 mitir. Dhererka biyaha hoos ay u gelaysa wuxuu noqonayaa 7 mitir. Hal dekedoo qura ayaa Afrika dhererka kaga horeysa dekedda berbera haddii Alla ilaahdo sanadka bacdi. Waxaa la filayaa markay dhammaato dekeddaasi in sanadkii ugu yaraan ay ku bilowdo 2 milyan oo container inay sanadkii soo maraan. Maanta dekeddu waxaa soo mara sanadkii 500,000 oo container ama nus milyuun container. Wiishashka waaweyn ee caalamiga ah ee dekedda berbera waxaa hadda ku xiran 3 wiish oo waaweyn. Markay dhammaato dekeddu waxaa ku xirmi doona 10 wiish kuwa imika ku xiran iyo 7 lagu kordhiyo oo noqon doota 8 oo dhan dekedda wiishka waaweyn ugu badnaan doonta haddii Alla ilaahdo. Waxaa dhammaystirmay dhismihiisii oo lagu jira habkiisii loogu bedeli lahaa sharciyan ay ku maqan yihiin qolada dhisaysay Imaaraadka Carabtu garoonka berbera waana sugayno inuu dhowaan la bilaabo hawshiisa caalamiga ahayd rakaab iyo kaargooda iyo shaxnad. Waxaa dhammaad ku dhow wadada Burco Ceergaabo 10 kilomitir baa u harsan wadada. Intii aanu hawshan haynay xukuumadda 4 sannadood waxaa ku baxay 4,480,000 oo dollar 4 sano ee wadada aanu waday. Intii dowladdii ka horreysay ay sii wadana way dheertaa. Dhismaha wadada Ceergaabo waxay wax weyn ka tari doontaa haddii Alla ilaahdo ka bedeli doontaa dhaqan dhaqaalaha isku xira isu socodka bulshada iyo ganacsiga ee dalkeena. Tusaale ahaan magaalada Burco ilaa Ceergaabo waxaa loo socon jiray 9 ilaa 10 saacadood, hadda waxaa loo socdaa 5 saacadood. Dhooniga Burco ilaa Ceergaabo wuxuu ahaa 60 ilaa 80 dollar, maantana waa 20 dollar. Waxaa dhammaaday wejigii 1aad ee wadada berbera corridor oo ah Hargeysa ilaa berbera waa dhammaaday. Waxaa ku jira 4 bariish oo dadka iyo alaabooyinku iskaga gooshaan berbera iyo dalka intiisa kale. Waxaa dhowaan bilaabaya dhismaha aagga ganacsiga ee cashuurta ka aagan tourism. Waxaanu qorsheynaynaa in la dhiso dhul gaaraya 4,000 hektar oo loo qaybin doono 2 weji. Wejiga 1aad waxaa la dhisi doonaa dhul gaaraya 3,400 hektar oo isugu jira wadada isku xidha aagga ganacsiga cashuurta ka aagan iyo dalka intiisa kale. Dhismaha xafiisada maamulka, dhismaha hangarada waaweyn ee loo diyaarinayo shirkadaha iyo marinka baarista konteynarada, waxaa la filayaa in uu hoy u noqdo shirkado badan oo maxalli ah iyo kuwo caalami ah, isla markaana uu shaqo u samayn doono in ka badan 1,000 qof. Waxaa la bilaabay oo socda dhismaha arkaawada wadooyinka Oodweyne Burco iyo Laascaanood Kalabayn. Waxay ku dhammaan doonaan muddo kooban insha Allah. Waxaa hadda dhammaaday sahaminta wadada isku xidha Lowe Cadaboorama, wadadaas oo uu inaga caawinayo Baanka Horumarinta Afrika. Waxaana la bilaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla ilaahdo. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dib u dhiska wadada isku xidha Burco iyo Laaleys oo ka kooban 280 kilomitir. Waxaa sidoo kale dhismaha wadada la socda dayactirka 4 bariish oo ku yaalla inta u dhaxaysa Burco iyo Laaleys. Waxaa la bilaabi doonaa sahaminta wadada isku xidha
degmada Mayd iyo magaalada Reergaal. Dhinaca waxbarashada, waxaa sanadka tagay la dhisay 70 dugsi oo cusub, waxaa la dayactiray 420 dugsi oo hore, waxaa deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ah loo diray 470 arday. Waxaa waajib laga dhigay oo sharci lagaga dhigay in 100% ardayda jaamacadaha dowladda ay bilaash noqdaan oo dan yarto ay ku dhigan karto si ay fursad ugu helaan dadka aan waalidkoodu kori karin inay carruurta tacliin ka bixiyaan. Jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyagana waxaa waajib laga dhigay 212 ardayda inay ka dhigaan bilaash oo ay u xidhnaadaan dan yarta. Waxaa nolol kala duwan laga tallaalay 640,300 carruur ah. Tallaalka kharashkiisa waxaa bixinayay WHO. Waxaa xanuunka caafimaadka iyo daawada adeegyada caafimaadka laga fidiyey isbitaalada qaranka ee dowladdu leedahay 1,500,000 qof, oo ka badan sanadkii hore 2022 ayay kordheen dadka ka helay adeega caafimaad isbitaalada dowladda. Waxaa la qaaday 7 olole oo wacyigelin ah iyo tallaal bixinta xanuunka caabuqa COVID-19. Waxaa la tallaalay 517,790 qof oo da'doodu ka weyn tahay 18 jir, taasoo u dhigata 30% shacabka Soomaaliyeed la tallaalay. Sanadkii 2020 waxaa la dhisay 18 goobood oo caafimaad oo ay ku jiraan 4 cusbitaal oo goboleeda laga kala dhisay. Waxaa la dayactiray 23 goobood oo xanaanooyin ah caafimaadka. Waxaa la daaweeyey xagga xoolaha 3 milyan oo neef. Waxaa nafaqeyn la siiyey 1,500,000 neef oo xoolo ah. Waxaa ka faa'iidaystay 75,000 qoys oo xoolo dhaqata. Waxaa la dhisay shaybaarka qaranka ee baarista cuntada iyo daawooyinka oo ku kacaya lacag dhan 13 bilyan oo hadda diyaar ah, oo berbera laga dhisay isagoo gurigiisiiba si loo baaro caafimaadka. Waxaanu cunay, waxaanu caafimaad. Dhinaca biyaha, sanadkii tagay waxaa la qoday 14 ceelo dhaadheer iyo 6 ceelo gaagaaban. Waxaana la dayactiray 6 ceel oo dhaadheer oo hore u dhisnaa. Waxaa la qoday 20 dam ama ballay ku yar iyo kuwa isugu jira oo gobollada dalka oo dhan. Waxaa la aasaasay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaana ilaa hadda wax ka bartay 430,000 oo arday iyo 500,000 oo muwaadin oo dhalinyaro ah, kuwaasoo haddii la ilaahay maalinta Arbacada aan kula kulmi doono jaamacadda qaranka ee Hargeysa. Mudane yar iyo mare weyn, dowladda maanta aynu ku noolahay ee aynu joogno, nabadgelyadu waxay ku jirtaa ciriiri marka la eego dhinaca caalamka. Waxaynu arkaynaa in dagaalkii qaybaa soo noqday. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine, sidaan hore u sheegay, waa mid ku dhisan mabaadi galbeed iyo bariga, saameyn weynna ku yeelan doona dowlad iyo shaqsi iyo deegaanba. Waa dagaal fiqsu laga yaabo inay dheeraato. Waa dagaal saameyn ku yeeshay nolosha dadka adduunka, gaar ahaan dhinaca cuntada, tamarta, saliidda iyo isu socodka badeecadaha ganacsiga. Waxaa la mahadiyaa qaranka quwadaha hirdamaya ee aynu arkayno maanta muhiimadda. Waxaa Ilaahay mahadi ah in quwadaha hirdamaya ay arkeen maanta muhiimadda iyo mudnaanta juqraafiyadeed iyo istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leedahay adduunka, taas oo sababtay in quwadihii dhaqaalaha adduunka ugu tunka weynaa ay doonayaan inay maanta wax la qabsadaan Soomaaliland, inkasta oo ay in badan indhaha ka lidin jireen. Xukuumadda aan odayda u ahay
وحتر الحاوه ان عيد كسته او ربته ان السومالي وحلا قبسته اي وسو هلاغتو ان ان ماي قرن مدح بنان قرن سومالي لان وحا ديار وياهي ان او عيد كسته لا يشو اسكاشي وحلا قبسي كدسن قدرين عداله يا سنان دولدو يلا اودي فيجلينيسا وحنا سيغوراغا فالاه وحنا سيغوراغا ان اولادها ادونكا iyo gobolada ka aloosanay ee dalkeenu uu ku naloonayo nabad buuxda oo ay saldhig u yihiin shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaanba iyo ciidankeena qalabka sida oo soo majeestayada dawladdu iyo hoggaaminaysa geesinimada iyo dawladdu iyo hoggaaminaysa geesinimada iyana furida ciidanka qalabka sida waxa ay kordhisay ciidanka qalab sida mushaharkooda 300% badska maanta sanadkan soo socda waxa kale oo xukuumadu kordhisay guud ahaan miisaaniyadda sanadda iyo sahayda ciidanka qalabka sida waxaan ognahay in ay tahay kordh yar marka loo eego waajibaadka baaxadda leh ee qaranka u hayaan balse waa naga hayn ee ma aha hakrasho wax kasta oo soo gala oo ciidamada qalabka sida loo heli karo nolol wacan oo ka wanaagsan tahay maanta haystaanna waan ku dadaalaynaa waxaan leeyahay waxaan hadlaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida xaasaskooda iyo caruurtooda waxaanu ilaahaynaa sharaf xurmo iyo abaal aan duugoobayn duruuf kasta oo aad maanta ku nooshihiinna waxa ku tallaalanta ogaada oo ku nooga duruufaha adag aadan haysta waxa ku tallaalantayihiin quluubta shacabka Soomaaliland amniga iyo degenaanshaha bulshada social security amniga iyo degenaanshaha bulshadu waxa saldhig u ah in bulshadu wax wada yeelato iskaashato is-aaminto qulubta ka wada jirto qulubtoodana ka wada jirto waxaa taa dheer inay hesho cadaalad iyo garsoor ay ku kalsoon tahay taa waxaa lagu heli karaa in dhaqaalaha dabaqadaha dhaqaalaha ee dalkeenu aanay kala fogaan si aan farqiga dhaqaale ee u dhexeeya aanu abuurin kala fogaansho bulsho khilaaf iyo amni darro sida ku cad qolka 12-aad ee dastuurka qaranka wuxuu waajibiyay in nidaamka dhaqaale ee dalku aanu horseedin in barwaaqo iyo ladnaanto aanay ku koobnaan ama ku ururin koox ama dad tiro yar si aanay uga dhalan dabaqada dhaqaale oo u qayb oo u qaybiya dadka kuwa hodan ah iyo kuwa aan waxba haysan sida darteed annaga oo ka duuleyna mabaadi'daas ku xusan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aanu waajibinay in mashaariicda laga fulinayo dhaqaalaha qaranka ama miisaaniyadda qaranka ee ka badan 2.4 milyan oo shilinka Soomaaliland ah la mariyo nidaamka qandaraasada qaranka oo daahfuran muwaadiniinta Soomaaliland si ay muwaadiniinta Soomaaliland u helaan fursado filan oo ay si cadaalad ah ugu tartami karaan waxa aan halkan mar kale ka cadeynayaa in hay'adaha dawladeed ay ku dhaqmi doonaan kadib go'aankaas laga qaadi doono talaabo cid kasta oo ku xadgudubta sidoo kale waxaan soo jeedinayaa shirkadaha madaxa bannaan in qandaraasadooda iyo shaqaalayntoodu ay noqoto tartan furan oo qaranka u dhexeeya ee aan si gaar ah u qoro si shaqaalaha dawladda looga ilaaliyo ama looga yareeyo gacan qabsiga iyo ninkii awoodoodu kale inuu cid u doono keeno waxaan dhammaan ku waajibinay shaqaalaha dawladda inuu soo maro shaqo qaran wadada loo soo marayo ay noqoto
isla markaana inta uu joogo shaqaalaha dowladda mushaarad qaata oo xil haynin aan shaqaalaha ka dib laga qaadan ee wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dowladdu shaqaalaha u baahato ay ka qaadato shaqaalaha jooga ay hayaan gudiga shaqaaluhu ee mushaarada qaranka qaata xil la arhayn in iyaga loo gudbiyo waxay xukuumaddu markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliland sanadkii 2020 gudbisay kab miisaaniyadeed oo ay u samaysay dhammaan degmooyinka dalka oo ah 101 degmo oo dalka ah dhammaantood waxaa laga gaarsiiyey kab dhaqaale miisaaniyadeed oo dowladda dhexeysa u gudbisay dhammaan degmooyinka dalka waxaa lagu daray 3 degmo oo kale ah Eregaabo Laascaanood iyo Caynaba mashruuca laga CBRG-ga oo ay iska kaashadaan hay'adaha iyo jumhuuriyadda Soomaaliya masdaro hay'adaha caalamiga way ka maageen ama sharciyada way ka diideen waxa ay u qoran ma maqaan inay iyagu Eregaabo iyo Laascaanood toos uga qayb qaataan deetana waxaan ku heshiinay inay Soomaaliland maal geliso iyaga ay uga doonaan Soomaaliland magdhowga lacagta ay Soomaaliland u bixinayso si dowladaha iyo hay'adaha kale ee ayuu ogolaan meel ay gaarayaan loo sii wado taana waanu ka sugeynaa shaqada la yahay wax kale la qorsheeyay sanadkan in dhowr degmo oo kale la gaarsiiyo mashruuca GBLG la yiraahdo hukoomadu iyo tixgelinta duruufaha dalkeena iyo qiimaha mutadarriiga adduunka ka qaaliyoobay ee kor noo sii kacaya waxay dhintaa cashuurta mutadarriiga 110 ayay hoos dhigtay si aynu u helno ugu yaraan inagu inta aynu badbaadin karin dadkeena si loo jabiyo qiimaha waxa raashin ay ku noolaan karaan la siiyay sanadkii tagay oo lagu kaalmeeyey 750 qoys oo kala jooga dhammaan gobolada dalka waxaa sidoo kale 200 oo kun oo haween ah oo kala jooga 16 magaalo oo ku yaala gobolada dalka oo dhan la gaarsiiyey taageero dhaqaale guud ahaan oo dhan 640,000 oo lacagta Mareykanka ah lacagta waxaa bixiyay hay'adaha caalamka waxaana loo soo mariyay wasaaradda arrimaha bulshada sidoo waxayna heshay abaar jiilaad oo dheeraaday oo markii dambe abaar weyn ku dhawaaday oo muddo dheer biyo la ay ka jireen gobolada qaarkood waxaanu bixinay dadka gaarsiinay 42,600 oo booydood oo dhaansan lacagta ku baxday marka la eego iyo sidoo kale baxday waxba tafaasiil sheeg gali maayo laakiin wuxuu ordin sheegayaa ilaa muddo dheer oo ay abaar soo noqonayaan dadka Soomaalida iyo afsaarka inta ku hadashaaba waxaad moodaa in iimaankii dadkii sii noqdo markay wax dhacaan hay'adaha caalamkana soo gaaray hana soo gaaray iyo dadka muxsininta ah dee baryada ilaahayna waa lagu amar koray ilaahay ka shan jiray waana isku tashan jiray Soomaali weligeed intaynu nooleyn abaar weli jirtay kaliya weli jirtay wax ka daran baa dhici jiray waa la isu guban jiray inagaas qorsoonaan jiray ilaahayna weli bari jiray inteena joogtuun baaba istaqaaday baryadan aanan garan cidda la baryayo iyo adduunkan la baryaa meeshuu ka imanayo waa yaa labaan isqabanayn inuu salaadii aada buu kurga masaajidda camiro yihiin in dhalinyarada qur-aanka wada bartay biyo magaalada haddana intaa u ceebadeeda ay noqotay cidda ugu horqaynaysa hay-aduhana soo gaareen hay-aduhu lacagta xaggee ka keenay ma la isweydiiyey isma qabtaan sidaan u dhaqmayna ee diiniga ah ee islaamiga ah iyo lacag laga soo ururiyo kiniisad iyo keenay iyo nin qaar kaa gacanta hoos dhigo oo ilaahayba ka horreysii dee wax dhici jiray maaha wax macquula maaha inagoo dad islaam ah oo ilaahay ku tiirsan marka wax dhacaan alabar iyo xoogan ka bixi karaa inaanu kaga bixi karaana waxa tusaale nool inoo ah abaar sidoo tusaale uga baxsan 42,600 oo loo badbaad oo biyo dadka gaarsiin
قف والله يا وكرت رتها الله قال دم بوحرا والله كيف دري يا والله يجي أحد هي دعاي محاكمت يا حرام تقول يا بوليس كانت الصواب بارا يا عدة كل شغلة نحكي لها واحد وما هذا غينا هاوشة هايسان ولما يجيك واحد يدين غير مر والبا عابين يا دلعو يا جدو أيضا لهاي وقف في قدر رأي مدي مقرأ قلتين ويك ذي راعه هذه أدبقال كودين لي هاوشة هايسان وحكوان تايدين غير إرجلة أن كل سنة عدالة هي عقلك وين سوارنا مساجد وين سوارنا فقارها مسكورة إيه مسكورة لنا قرياشة مسكورة لنا أهلها بشر بسمرنا عدالها لها هذا رقوا فريق قفقة وقران هيا أمو ودنين هيا مركة دم بما الله يسأل هذا حتى مسلوا إن دم بلسوا إرقادة هنا إرقادة وأن كان صعر هيا قريان حكومة ملحرقمين شيخ تاتر صدق صدق تدك هوشا هيا وحي قبعان إباطة الإراد ولا لا يا شعب السومالي ولا حلاي ملك شو مانته أو قلاش ولا سودا النهاية تم بيا نسكت قبلنا ذلك أنا بس كل عالمنا في المراه قبلنا محاكمة يحرات وصار ترى هالش كيس كفرا جون بقى كم روتينه ترى خلنا نقول منه رأي رأي الله منه هل سوى كسرك كسرك وحلاي يا هديه وقصد ما بقف كسر قاضي أما حاكم فرع ودول بالله ما لكن يعني قرب الله يبقى قادر يقف كي وحلاقو سوى ده وحلاق قرب عربه ده منه قرص مركب وحلا يكرسون كينا أما يبقوا قادرين يكرسون بعد ذو هاينا هوشا إذن قرأت كان هوشا عيسى نوان يقولون من هاي إلا إنه يحن كل شيء ما انتصر إنه وفت شيء ذكر لواتدي يدبك سوق واحد لواتدي كان على سوق واحد إلا هو إنه سهل لازم يقرأ بريمان إنا قرر ماذا أعواني أديو يقبتي أديو نوال هلا لكن واحد صوب هذا القول كيف كان شيء إنه سوق علي سوق واهام تذكي وحكونا غوي ترير قول وحانا غصد حكون ليه بقول يصدح تضوات كان عصده انت استيوان قريسي مركين بدل قدوا أشادسي ترير انت وحكاية بتريدها سنوات وعدوا بلاي سومالان قال سومالان هاي وحل وقت كو قال عصير يتعلق قلتلوا أبا مراك قال كود لم كستوء كتصدر كي يحقق وليس كستوء كستوء صارت وحاك فرح قرين هاي وكميات قرين هاي إيمان قبقة إياد ومناقة شعب سومالان كو وليه باهم إتاك تدرن من باوير حكاك تبي عليه ولا هو رأي ولا محايد على سامبر ده هذا لو أنا إلى هنا وأنا أنت وأنا هو استجوبي إلى هاي ما كان بغرية أنا هو حيوب بتي لعج مكين الحسابية أنت هذا سؤال لأن صدق حيط وطالت دولار وكل يعني يجيب بتي هذا يقول أرى سام يهدي أرى نفس سامبر فالخور هم إنه هو رأي سوى ولا هين أنت قاعد سوي تاجو تذكر كل بتي وأنا هاي وفنا وما يبغوا حنشر شغله كوبير روحها موادك إيمانك رئيسي كوبير نوح يا شيء أفر بقولكم يستح يستت أنت أنت أول حيسي قديلا إلى كوا أمرية هذا البدم يسوي وحصور سلعة كله أما وحيرك بدن أفر يا رتل مريه كوبير طبعا وحنك قاعد وزارة ما مريد أو بانك أدوك هبوط ضيقة حمر إن بدن دي دري كحل مين واحد كورة شيء واحد دورد واحد بحسين لعكله صلح مريه إلى أمكنه وسعته هيا دورد ومشاريد أنت بقولك كترة أما شيال كورة كترة مشاريد الله يكبتها بدي قدر استع شنو بدي مين قاعد سوي واحد بلق قاضي هبين كي هالكي هيك قاضي استيد مريه إلا شنبان مريين مكسوحرية أنت كلام اللي بسوي سياسة دي لو شيء قد دون سوتشي سوى حي هاي إيه العقد بقول كي بصدق كل واحد لو على عليه تات كده كوبتي أي تات حول كوبتي تدورات كده تسوى هذا يعني لو قولي سو سوق واحد يسوق لك راو وحي هادو كي لو كان أنا هو خير وحكي لنا بقى من سوى تيرة إلى نعرف فريق
waxaan caawiyay Frenchki badaay iyo dadkii badnaay Carabtii dadkii loo yimid in halkan xarar meesha maray ee wada arkay ayaana caawiyaan sunno taqwaan tashan waxaan ugu aaminay oo shacabka Soomaaliyeed ugu aaminay waan ka doonayaa inaan garab galo inaynu inagu dhisano oo nabad iyo isma wada sikraay cidina taageero sare inuu hawsha wadaa soo gaadho lacagta imika baxday waa 8 milyan iyo waxbay waxaa loogu qaybiyey oo lacagta la qaybinayo waxaa inta waxaa loo qaybiyey si loo eegay qofka hidantiisa waxaa laga yaabaa qofka oo mas-uuliyad ka gubtay ee meel kale u yaalay inuu hanti badan leeyahay inuu magaalada goob xar u yaalay inuu noolaan karo inuu wax u haray laakiin ninka 3 iyo 7 haystay iyo 200 haystay waxuu ma helin aw dhuf mashdan karo saa darsay waxaan ugu aaminay dadka 5,000 iyo wixii ka yar haystay 5,000 ilaa 500 dadka haystay in wixii loo celiyo mushantii ku 5,000 iyo 500 iyo 1,000 inta u dhaxaysa waa loo celiyaa 500 dadka 500 ka yaraa ee 500 wax ka yar 200 300 400 taala dhammaantood in 500 laga siiyo oo kii yiri war aanu saxaynta ma lahayn 500 la siiyo iyo kii 500 si kale haysay waayo waxa weyn yahay in dib u bilaabana soo bilaabanayo maadaama furuuc yahay dadka ka badan 5,000 waxa loo qaday 500 qado si kale lacag badan yahay oo kulba waxa la yahay qofka hantida keeba siin wala kala keeba kan ugu marka tana gudido qorshooyin taraf aan ka faray kale kisoo gaad suuqa waahan si wanaagsan oo qaranimo ah ayaa lagu gurmay qof duceeya qof xoogiisa ugu taga qof hanti bixiya dad badan ayaa sameeyay nafrid ay ka mid yihiin ciidamada oo dhan gaar ahaan dowladiska oo hawsha hormoodka ahaa nimankii booda lahaa shaqaalaha dowladda hoose dhalinyaradii soo gurmatay magaalada ahayd kuwii inagu soo gurmay jigjiga ciidamada dowladda ka soo gurmay barbara kuwii gabadha ka yimid kuwii meel ka fog yimid gurmad qaran oo yaab leh oo lagu dhuushado oo midoodeena iyo waxtarkeena muujinaysa ayaa loo gurmay waxaa sala yaab leh dadka soo doortay wax dhibaano ah ayaa waxay ka muujiyeen in waxba la qaban dadkuna lagaga dadka aan wax loo tarin aad baan waxba hay in qalanka adalkiisa laga dhigo dad badan oo aan sidaa yahay waa cadwa Soomaaliland waxay galiyeen tashwiish iyo waxa loo baahnay laakiin waxaan aad iyo aad ugu nahay in qalanka Soomaaliland meel uga soo jeeday si midnimacna loo dhisaayo waayo waxa hanti qaran oo dhexe taana waxaan leeyahay adigu si farbadeed ku quuso Soomaaliland inaan meelaha qaar ka dhigo fargelin kareen marka aan taa ku dhaafo maxaanu ka baran karnaa dhibaatadu waa heen dhowr qodob baan ka soo qaaday wax badan baa laga baran karaa waxaan ka baran karnaa inaanu u saarro oo aanu bilownay waa inuu ka soo dhigay injineerada Soomaalida dhammaantood inay isugu tagaan wasaaradda hawlaha guud halka saa u shaqeeyo haduuba wax banaa yahay ninkii aqoon dhisme isku hayo fadlan waxa la abuuray raayiga ah siyaabaha dhismayaasheenna ay ugu talagalay badbaadada shacabka haduu yahay ganacsi haduu yahay guri haduu yahay isbitaal dhismayaasha ugu sareeyo sida badbaadada amnigooda ma hadalka qura caasimadda dabaysha waa maqashad dabaysha inta badan wax la intaas soo saqafay qaado waxa weey inaan helo cilmi iyo aqoon la fuliyo marka dadkii qaarada isugu wada tagaya waxaan soo saarayaa qorsheyaal qorsheyaashaas oo ay kaydin doonto kuma kormeeri doonto hay'adaha dawladda oo dhan wasaaradda hawlaha guud qorsheyaasha la soo saaray isme ayaa lagu dhigi doonaa guryaha shacabka iyo kuwa dowladaha hoose iyo kuwa wasaaradaha iyo kuwa ciidamada qaranka wax kastoo maal gelinaya waxay ku soconayaan qorshe qaran oo lagu talagalay biir qabka xataa rinjiga la marinayo muhiim yahay waa arrin arrintii dhammaato xasaasiyad iyo qadka dhabarba ila wacda guri walba sabaa keen isbina wadi rinjiga la marinayo muhiim war gurigu soo gashay oo sajid u hala waayntay ilmahaana iftiinka u hala waayntay waa wax naga maqan waa dad soo kamarayaan oo hayno ma ina fiirsan waxa jira marka insha Allah nimanka jireerada waa inoo soo saar doona mashruuca waxaanu ku bilaabi doonaa ku meel casriyeysan
oo cilmigeen ay ku bilowno haddii aan la yiraahdo suuqa waa heer haddaynu u baahno oo injineerada nuga tariyaan in injineeraha caalamiga loo doono oo waxay meesha kordhiyana iyagana heshiis baa maqan nahay in la doono marka la bilaabayo suuqyana waaweyn waa heer iyo kii kala dhisana la dayac tirayo iyo kuwa lais doonaba haddii loo baahdo aqoon jirada injineero iyo shirkadjira loo yarana waa inoo fronta oo iska wanaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waa heel waxay noo noqotay meel aynu ka barano cashar ee maaha meel aynu u calaacalno oo aynu ahno dhibaatooyin baa dhacday waxaan qabaa inuu ahaa cashar layna barayay inaanu isku horsano oo aan wakarisano marka intaa kaga tago arrimaha dhaqaalaha iyo waa heel doorashooyinka sanadkii hore golaha wala tegey waanaga idin sheegay wanaag baan iska sagootinay waxaana muujiyeen marka hay-adaha qaran ee waaweyn ay maskaxda ka midoodaan mabaadida qarankan adhisan ay ka midaysan yihiin dooda iyo muranka adigana waa xalaal ay ujeedadooda isla tallaabo qaadaan wanaagga soo baxaya waxaynu ka garanaynaa sida wanaagsana golaha hore u tegey doorashadii wanaagsanada noo dhacday nabaddii shacabku ku codeeyey caalamku si noogu mateertay maqaamka siyaasiga ee soomaalida halkay gaarsiisay doorashadaasi waxay muujinaysaa is-af qaladkii hay-adihii doorashadaas ka dhexaysay gaar ahaan golayaasha sharci dejinta xukuumadda amniga axsaab iyo dadweynaba markii la is-af garto wax wanaagga aynu gaadno doorashadii hore waxay nagaga baxday lacagtii naga baxda waxay ahayd lacag ku dhow 136 bilyan oo u dhiganta ku dhowaad 120 milyan 5,000 baa adduunka nagu caawiyey inta kale innaga qaranka soomaalida baa bixiyey waxaanu ku gaadhnay guusha aynu gaadhay midaaamaweyn haddaynu taa tusaale kasoo qaadano waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo golaha cusuba la doortay ee wakiilada sidoo kale waxaynu ammaan iyo bogaayo ujeedinaynaa golihii baneeya kuraasada oo si mirgale hawshaad inoola tabantaabiyey soomaaliyaad waxaa lagu majeertaa doorashooyin xor iyo xalaala taasina waxay inoo ka baahan tahay dhammaystirka tiirarka aasaasiga ah ee ay ugu horeeyaan kow in doorashooyinku ku qabsoomaan waqtiga loo ashteeyey laba in xisbiyada qaranka oo ah weelka ama hilinka loo maro hilinka loo maraayo muwaadiniintu u marayaan xaqiijinta hankooda siyaasada ay noqdaan kuwa ku dhisan sharci oo aan muddo dhaafin dhexdoodana ay ka muuqato xisbiyada dimuqraadiya dhab ah oo ku dhisan mabaadi' siyaasi ah oo cad oo qaaxaysa qorshaha ay dalka ku horumarinayaan halkaa markaan sidu taago sanadkan waxay nagu soo beegan laba arrimood oo iska soo beegmay 10 sano xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya disembar doorashada madaxweynaha oo taagan novembar labad waa waajib saraynu fuulno labad waaba waajib waa distori waxay noo taalla qaran ahaan haddii aad tihin baarlamaankii xukuumaddii xisbiyadii garsoorkii iyo shacabi in aynu labadaseen u maalayn lahayn baa inoo taalla si wada jir ah xisbiyada iyo ururada oo ku yimaada taaga marka ay xisbiyadu hawlgelayaan waxaan u baahannahay xisbiyadeenu waa curdi adduunya 600 sano jiraan kuwaan ku dayna kuwa maraykanka 300 sano marayaan kuwa ingiriisku 600 kaba way marayaan kuwa ugu dhadhow ee dowladahan ee yaryare dowladiiku 400 dheeraad way marayaan xisbiyada afrika ugudaha weyn ssc baa ka mid a south africa 400 bay maraysaa marka inaga xisbiyadeenu waa curdi wax walow urdina dhibaatada sugeey dowlad baan ugeysaynaa kacaakufbaynu ku jiraa
كأو هبنا بجرا مركز حسب أنا ما أيوه أنت أي سوتش رين بقى ونكون بقاعدين حسب أوران نبتقين كعدين ثلاثين من قال أنت حسب الحروب بدلي بارلا كده بجرا مرينا تقولي وصير بدلي ووحيد على الماضية لكن عندما مر الباب وائل الصعد هنا هل كان مكسرين أيام العيرين دورين حسب أوران لواه الباب رواه إنا أبو ران قرنه أو إنك استودت كحزبية هجامية عند ما تروها أو رأيهم مسؤول كهين حزبت أوت كود عيا قبلها إلى الكسر هذا المبهرة وحربان إنك استود حزب هجامية أما حضور دولار إحاء أما في اللو حزبي إن ودولا أو ودولا تاعي إن ودولا أو أرنا مو مذبان أو أوت قرها محلا صباح لكن ده كان كيف يضرب فاهم المرة إنه أيا إن الشيء ذي وعدت له هب قبل وشذي تاسو حي وبعدها إيه من أذى الوقت كيسن وأنا إذا تاني أنا صعنة سوي دون ما يمشي دو لا حزبيه حديد قال إذا أنا حرو أهين إذا توي برأس قرر كله بختار جاي حزبيه حديد هسه دش تقع عن شيء سوق شو وإذا قال جلسوا تعيد إذا قال جلس مدة اللي كفرويته مركب واحد دور ما أورك السياسة صار صعبة هي حزبيه ترى يحسب صوص عضلة إن الملوس يتجمع حسب قد نقاليه سيجو أمليس إن الكويريين مواطنين السودان لا تقرا أول شيء عن سورة سيد رادي واحد رويع إن مسيرك دور شوي النهر سن أو روا يتم الاحتويلة لا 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 أنا فلم حكومة هان حلك وانا بنساري مرن مري أنا جرى يسوع فلم أنا جرى واحد من جو أنا إن سكت ودي إن تجارسه لا ولا دورش الدستور هان سيهير إن إنه ويرجلا وايو وحكو شرطة أملاط تسك إنك كرسي بتشوفه أنا دي وحسي جيد وانا ساكسون لكن واحد ديار ما هي إيه أنا بدي أحول بفهمه إلى سوتش قرينه إنه دور شيء كان سخطين قصوا وحصل جرب هذا هديه على اعتماد ظروفه اللي بحوري هديه اعتماد ظروفه الله يقانا فرصة مرتشارة وودي أنا كم حسنة ترى واحد لقى مري الله إلى أهل تال اللي سقي ماده وهديه اعتماد أوده إنه بحكم الأوري اعتماد إن ست دستور وافق سن أو شرعية وافق سن أو تشي قرانا لما توي كان وري مادة عن أصابة لقنا ولو ذا حللو وتقول هم كسوا الخرد مغرد يدين مري قدر دارنا أما يهو بيت علينا دور شيخ ربا هرب بلان يسا واحد دور شيخ يسا ربا هرب بلان خفتو وحبيه أنت ما نقول بتاعي والله إركا صادع إركا صادع ورماه قال حفظ الله بعه هالشباب ده أرنا بشار سمر يا جسمي ماها لا لي بس هذا ده كعصب هالشباب يدار بالون يبرايا بسمر يا برشيو سياسة بقوله ما قاله أصل هذا أن مرجع له عفو، بالليشة يفرق هذا وكذا تام. خوفك موادك استوى سمال عندك، نيل شو ده؟ تستوى كحريدة سينية، تدني ولا سينية صح، حق بالوغري، عدة مسؤولية هاي صح، بالليشة وقع برايا إنه صفر أو شيء، وواجب ودينية، أصحابتي عمر بخدم ولا بسجل. نك حد الخلق هذا ما هاي ودي محل لا ريش تري وش جاي وقلت لي هذا مسؤول تقال ولا قدر لي أنا تعدي أربعة نك صح كل قال وحد ولد لك متين أنت اللي هستوي وقتي هذه كوس صار قرار لي أبا إلى ذا ولد واحد هستوي وقتي قف مسؤول قال ولا تعدي أربعة قف كذا ليش جاي واحد تبر يانا لا الله البال وجب هاي إنه ليش أو شيء ضاعت هاي إن أنا واحد مصاب ذا قدرين
inaan uga jeedo wax ka xumee ay ka tahay wax ka toosi waayo culimadu waxay u sheegtay naseexa iyo isku darka kala jaab markaa diyaar baan u nahay dhaliisheeda nooloo sheego waxaanu gabrahe nooloo sheega lagu tilmaamo laakiin waxaan uga digaynaa qofka adoo xumaa waa ku soo gabana dhalin baa sheegaya adoo su-aalaan fidmo ku wada sidoo kale siyaasaddu iyo shaxdu waa isku mid waa laba ciyaarood shaxda sida qaaribka ah soomaalidu waxay ku ciyaartaa dhulka nin jaa cunsurahayd oo keenay shaxu kusaa warqado uu yidhi wax lagu ciyaaro miiska way socon weyday baasha ilaa boorka faransaadaama socoto shaxda waxaan oo baluud beleyay marka haddii aad shax ciyaarayso oonu shaxda ciyaaray meel siyaasadti la yidhahdo shaxda inoo dhiga horta marka hore waa la timaadee si gabo sharafeeda inaad u ciyaarto oon dulduul lahayn haddii shaxda jaro ood shax ooda lagugu qaado oo lagaa badyana waxaa looga baahan yahay inaad ayron borka faraha ka jarto odanaa ka baxdo ninkii taa aanu diyaar ahayo doorashaas kusoo geli ninkaa shaxdaa saa u ciyaarayno aan boorka faraha ka tumayno haddii laga badiyo hadduu isagu shaxa maan joojiyana kale usii fadhiyo aan isgacan qaadayno dee marka hore boorka faraha la soo geli marka waxaan ku talinayaa sida ragga siyaasadda hadda usoo hadda bilaabaya iyo kuwa ku gaboobaya waxaan leedahay qarannimada iyo wanaagga iyo horumarku waxaa ku jiraa inay noqoto siyaasaddu talala wadaagayo doodeeda leh canaanteeda leh laakiin ay ku dhammaanayso kow institutionkiga dooranaya inuu adgeli ku baxo waa ogeydeen doorashada u dambeysa qaaalkan wuxuu waa laga baday xukuumadda iyo baarlamaankeedii halkaanu ku wartamay qolkan mucaaradka ee muxaafidka faratoo baa la wadnay cabdirasaaq oo wateen wuu haday ninkii ugu horeeyaan baleyeen u ahaa gunaahaan ugu yaala mooda taasukaa laga hadlaa maxaynu doonaynay cabdirasaaq iyo faratoo kii soo baxaa waa isku mid xisbiyaabar iyo xisbiyaal kii madaxweyne qaba waa isku mid qaranku inuu socdo midoobe institutionka dhasaadaabaa kow ku ah taa waa nisaasteenu haataa siyaasadda arrimaha dibadda somaliland somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay deris wanaag nabadgelyo iskaashi dhex mara dalalka caalamka oo dhan iyo xasarad la-aan sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda somaliland waxay ku dhisan tahay qorshe qeexan oo ah in dalalka qaaradda afrika la saaro xoog intii saaro xoog intii hore ka badan si loo soo dhaweeyo aqoonsiga somaliland bulshada kale ee caalamkana lala yeesho iskaashi iyo wada shaqayn dhaqdhaqaale oo buuxa oo ixtiraamaya qarannimada iyo jiritaanka somaliland sanadkii dhammaaday waxa uu ahaa sanad hoodo u leh siyaasadda arrimaha dibadda somaliland waxaana raacay dagaal badan oo xukuumaddu gelisay iyo in ay qaranka somaliland u soo bandhigto dowlado badan oo adduunka ah taas oo keentay natiijo wax ku ool ah oo lagu naaloon karo hawlaha sanadka horeynu qabanay waxaa ugu weynaa socdaalkii maraykanka wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo ayaa safar afriqo ugu tegay muddo 12 cisho ah dalka maraykanka safarkaasi wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda maraykanka taariikhda xanuunka badan ee somaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka shanta soomaaliwan ku salaysnayd iyo xoogta sidii bahalnimada ahayd ee dictatorkii siyaal barre ugu dalbaday diyaarado taangiyo madaafiic iyo hub culus oo dhan magaalooyinka iyo dadweynaha somaliland laba in si faahfaahsan loogu sharaxo xasuuqii loo geystay ummadda somaliland iyo sababihii keenay halgankii hubaysnaa ee somaliland
iyo in markii shacabka Soomaaliyeed guureystay go'aan wadareed uu ku gaareen ee dib u soo noqdaan madaxbannaanidoodii 1966kii saddex in loo sharaxo in Soomaaliland tahay dawlad dimuqraadi ah oo caalamku indhaha ka lalinayay muddo saddex sano ah balse Soomaaliland ay dhaqaalaheeda yar u hurtay amniga dalkeeda ilaalinta xasilloonida gobolka iyo caalamka oo dhan afar in laga wadatashado sidii iskaashi buuxa oo dhex mari lahaa labada dal waa iskaashi bilow ah oo aanu rajaynayno in uu dhaqso u midho dhalo runtii dowladda iyo golayaasha ganacsatada iyo shacabka Maraykanku waxa inoo soo dhoweeyeen si aad iyo aad u qiimo badan oo muujinaysa in fahamka Maraykanka ee Soomaaliland uu aad isu bedelay waxaanu la kulannay 13 xildhibaan oo golayaasha baarlamaanka ee Maraykanka ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee safarka qaran inuu la soo qabsoomay waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay dib u qiimeyn ku samaynayso deeqaha Maraykanka uu siiyo Soomaaliland iyo qaabka deeqahaasi loo soo gaarsiinayo dalkeena in la diyaariyo isla markaana loo gudbiyo mooshin xeerka iskaashiga Soomaaliland iyo Maraykanka iyo oo ah Somaliland Partnership Act ay golayaasha Maraykanku u gudbiyaan xukuumadda kaas oo ka dalbanaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku oo kaashanaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay soo dirsaan qaabka ugu habboon ee Soomaaliland iyo Maraykanku iskaashi u yeelan karaan mustaqbalka dhow iyo ka fogba guud ahaan safarkaasi wuxuu ahaa safar samawade oo guul weyn u soo hooyay dalkeena Soomaaliland waxaan filayaa inaad dhowaan arki doontaan fulinta go'aamada ka soo baxa socdaalka iyo kulamo dheeri ah oo daba socda safarkaasi boqortooyada Ingiriisku waa dal guul ah oo ay inaga dhaxayso taariikh maxamedaadkii oo dheer taas oo ka dhigaysa dalka ugu aqoonta badan marka laga hadlayo qadiyada madaxbannaanida Soomaaliland iyo waayihii la soo maray sidaa darteed xukuumad ahaan waxaan go'aansanay inaan xoojino dhaqdhaqaaqa iyo galaankarka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland ee ku wajahan dowladda boqortooyada Ingiriiska wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa wakiilada iyo jaaliyaha Soomaaliland ee UK waxaa la abuuray golaha saaxiibtinimada Soomaaliland oo ka kooban 25 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee UK kuwaas oo aad way og tihiin dadaalka ay ka dhex sameeyeen golaha baarlamaanka ee UK iyo culayska ay saareen in dowladda UK fiiro gaar ah siiso Soomaaliland iyo safarkii xildhibaanadii qaarkood halkan nugu yimaadeen midowga Afrika dowladdu waxay Afrika badankooda ilaa dhowr iyo 40 dowladood waxaanu gaarsiinay oo u diray waraaqo codsi ah oo ah in qadiyada Soomaaliland ka caawiyaan sidii loo horgeyn lahaa golaha midowga Afrika ee sanadka 2020 dalka carabta guud ahaan dalka carabta waxaan xukuumad ahaan ka gaarsiinay sidoo kale codsiyo inta badan dowladaha carabta oo aanu ku sharaxayno qadiyada Soomaaliland in si xaqiiqa loo dirso oo jumhuuriyadda Soomaaliland aan xaqiiqadeeda dowladaha carabeed intooda badan aan iska indha tirin xiriirka Soomaaliland iyo dalka isfaga carabta oo aynu si walaalnahay oo waan sii xoojinaynaa walaalsinimadooda iyo xilligooda iyo taageerada ayna siiyaa waxaana dalka ka furteen dhowaan xafiis dowladeed taasoo sahashay isu socodka dadka iyo ganacsatada ka dhaxaysa waxaan rajaynayaa in ganacsiga labada dal uu gaaro heer heerkan ka sarreeya oo bilyan doolar ah waxa dowladdu kaliya ee dalkan waa dowladda kaliya ee dalkan ku samaysay maalgashi dhaqaale oo muddo dheer oo gaaraysa boqolaal milyan oo doolar ah
oo waqti dheer soconayay. Dowladda Imaaraadka Carabtu waa dowladda mar walba ina garab taagan ee taageero iyo gurmad xaalad kasta oo aynu soo galno, hadday abaaro tahay, duufaankii saqar iyo qabkii suuqa u ahee. Abaal gaar ah oo ka duwan dowladda kale ayaynu ugu leedahay, maadaama ay tahay dowladda dhaqaalaha intaa la dalkeena gelisay. Dhanka dariska ah, waxaan xoojinay xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo isu socodka dadka Soomaaliland iyo dalka aynu jaalka nahay ee Jabuuti, Itoobiya, Kenya. Waxaa la abuuray guddiyo heer wasiir ah oo ka shaqeeya xoojinta iskaashiga nabadgelyada amniga xuduudaha iyo kor u qaadista ganacsiga isaga tallaaba Soomaaliland iyo jeerarkooda. Dalalka Jabuuti iyo Itoobiya waxay hore ugu lahaayeen xafiisyada diblomaasiyadeed dalkeena. Waxaan dhawaadinayaa dowladda Kenya oo yara furatay xafiis diblomaasiyadeed dhowaan, iyada oo la furayo isfahamkii labada dowlad ee ay hore u kala saxeexdeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Arrimaha dibadda dalka kusoo kooban mudan ayaa yar weyn. Waxaan kusoo ururayaa hirada iyo diyaargarowga mustaqbalka. Mustaqbalku aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa uu muhiim u yahay wanaajinta nolosha iyo horumarka dadkeena. Dhibaatada ina soo marta sida dabkii suuqa u ahee, abaaraha soo noqnoqda, dhaqaale yaraanta, shaqo la'aanta, biyo yaraanta magaalooyinkeena ka jirta, dhibaatooyinku ma yara. Ma aha in aynu quus inaynu quusano oo aynu waayaha adag isu dhiibno, balse waa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhignaa oo dadaalka iyo xaqiijinta himiladeena qaran iyo horumarineed la bilaabno. Waa in dhibaatadaas ina soo food saartaa dalkeenu noqotaa waaya aragnimo, inoo jeexda jidka horumarinta iyo midnimada. Dhibaatada lafteedu waa noqotaa mid aan uga faa'iidayno horumarkeena. Qofku wuu ku fikiraa, waa caadi in bini'aadamku ku fahmo, laakiin waxa duqoniba aanu ka ciwaado. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dabtu waa leclaama jabto. Hiraalka horumarinta Soomaaliland 230 Soomaaliland Vision 2030 waxa uu qeexayaa in dalkeenu noqdo dal dimuqraadi ah oo sharci lagu dhaqo, nabadgelyo iyo barwaaqo ah, dadkiisuna ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay, iyo in ay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ka dhex muuqda Afrika iyo caalamkaba. Waa hiraada inoogu qoran fishinkeena 230. Waa hiraal iyo higsi qurux badan oo wanaagsan af ahaan, balse waxaan u baahanahay ficil iyo faham qoto dheer. Waa hiraal inooga baahan isku duubni, midnimo, walaaltinimo qoto dheer. Taasina waa waxa waan ku ammaanayaa shacbigeena goobta, waayo waxa ka markhaati u ah sida sharafta leh ee walaaltinimada leh iyo wadajirka leh ay isku gurmadaan, ay u riyadirka u noqdaan mar kasta oo dhibaatada soo food saarto. Waxaan leeyahay waa intaasoo lagala sii dhawaada. Mustaqbalka waxaanu hiraadinayna waxa aynu soo sheegnay, ama dowladda ha qabato ama shicibka ha ku ammaano, aynu isku tagnay. Waxaan doonaynaa bararka halkeen uga gudbinaa mustaqbalka arrimaha dibadda. Mustaqbalka waxaan filaa waxaan doonayaa inaan uga gudbino seeftan. Waxaan nagu arki xukumad ahaan in jid kasta oo lagu heli karo xaqiijinta aqoonsiga Soomaaliland loo maro iyada oo la kaashanayo saaxiibada dalkeena, dalalka midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Boqortooyada Ingiriiska, midowga Yurub, Maraykanka. Muddadii xukuumadda leh xilka haysay waxa ay ku guuleysatay inay meel sare gaarsiiso haybadda iyo sharafta qaranka Soomaaliland. Waxaanu maanta gaadhay heer laynagu tixgeliyo rabitaanka dowladnimo iyo qaranimada Soomaaliland.
waxa aanu adduunka hor dhignay in Soomaaliland tahay xaqiiqo inta wax ka badanna aanan dhaha laga qarsan karin iyo inay tahay dal isku kalsoon oo lala yeelan karo iskaashi iyo isku hallayn oo la isku hallayn karo oo ku dhisan mas-uuliyad iyo ixtiraam dhaqaalaha xukuumaddu waxay fulisaa siyaasadda cad ee dhiirigelinaysaa in dhaqaalaha dowladda iyo ka gaarka ah loo leeyahay ay u midoobaan warshadaynta iyo wax soo saarka dalkeenna bad iyo berri si aan baahiyaheenna aas-aasi ah u daboolo hoosna ugu dhigno ku tiirsanaanta badeecadaha aan ka soo dhoofsano dalalka dibadda badqabka bulshada social security qorshaha xukuumadda ee la xidha siyaasadda badqabka bulshada ee laga hortagayo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameyga aba sida dagaalo dhulgariir dab weerar cadow iyo wax lamid a xukuumaddu waxa ay siyaasad cad ka leedahay in dhammaan hay-adaha dowladda ee heer qaran heer gobol iyo heer degmo ay si dhab ah u hirgeliyaan habraacyada iyo hagayaasha ilaalinta caafimaadka iyo badqabka bulshada oo ka ku tahay in shaybaarka la keenay ee cuntada iyo waxyaalaha kale ee dawooyin ka mid la baaro in dhammaan lasoo maro ciddii arrimaha ku jirtana tallaabo cad laga qaado kow abraa caafoodka sidoo kale xukuumaddu waxa ay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka hirgelinaysaa waaxda maaraynta masiibooyinka qaranka oo diyaarisa kayd iyo wixii guri loo baahdo xukuumaddu waxay hirgelinaysaa in difaaca madaniga ah loo daadajiyo ilaa heer degmo iyo tuulo difaaca madaniga ahi wuxuu dadka taabarayaa dadka loo sinayaa taabar badbaadada deegaankooda iyo dadkooda iyo sidii ay uga feejignaan lahaayeen cadow dhexdooda bareed ama dhuumasho ugana xabuura fidno aan la filayn difaaca madaniga waxa weeye saddex awood buu qabanaya ta koowaad waa dad la taabaray oo nambarkooda tirada lahayo oo marka loo baahdo la isugu yeerayo oo maxaa la isugu yeerayaa hadduu dab kaco hadduu dhulgar yimaado hadduu xanuun baahsan yimaado hadday masiibo ka dhacdo ciidamada waa communitygii ummaddii oo lasii diyaariyay oo markaa isii gurba kalatira soo gaarayo waxay caawinayaan ciidamada iyo gurmadkii yimaada iyaga hagaaya ila iyaga hawsha mar walba ku jeedee laba waxaa kaba ilaalinayaan in ay badbaadiyaan deegaanka waxay nagu soo food saarnay dhulkii aynu si xun isticmaalayn waa gubaynaa meelaan degaan baynu degaynaa biyihii baynu xiraynaa meel ba wado gaari maraya boor iyo meel xoolo hortaka imadaan iyaa deegaanka ilaalinaya waa difaac madaniya dantii oga ba ilaalinaya ta saddexaad waxay ka feejignaanayaan waynu ognahay maanta gobolkan ku noolahay duruufaha ka jira dagaal gudaheedna asagu marba laga abuura waxaanu maqnaa laba qulaysle cadow wax soo dhexgelinaya waa la abuurayaa waxaan socodina ku daalay dadka fidmaa laga dhex abuuraya waxaa loo leeyaa nin afartan sana ka horreeyay baa loo aaray macquul ma aha cadow baa abuuraya marka dhibaatadaas dhacday soo ka faa'idaysanaya marka difaaca madanigi waa inuu ka taaga ummadda ka ilaaliyaa inaan gudahooda fidmo ka dhicin cadow waa laba mid caddaan buu kusoo weeraya waa taqaana waad gaashaabanaysa midna waa lagu soo dhex abuuraya deetana waxaad ogaanshaa adoo guta dhexdaa labadaaba waxaanu ka diyaarinaynaa difaaca madaniga afartaa qodob oo danarana ayaa mustaqbalkana ka soo qaadaya ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha soomaaliland waxaan rajaynayaa barwaaqo horumar iyo nabadgelyo waarta waxaan mar labaad kale ammaan iyo bogaad u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka oo dhibta ay qabaan aan cidino ogeyn horta labada gole ee baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta kama culays yaraa xukuumadda ta xukuumadda culays kala saaraya waa la arkaayo waxaa loo soo maraa social media hebelo madaxweyne waa la arkaa laakiin culayskaa ka weyn baa saaray xildhibaan kasta iyo xaakim kasta iyo xeeraaliye kasta iyo askari kasta oo dembiga ilaaliya waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adaha qaranku dhammaantood waajibaadka qaran ay guteen ee maanta iyadoo cidina taageereen oo ayna aqoonsaneen heerka ay soo gaarsiiyeen hadduu yahay baarlamaan hadduu yahay ciidamada qaranka siyaasa hadduu yahay shacabkeed
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.